madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dabkii saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho kaasi oo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed waxaan rabaa markii hore inaan ka tacsiyeeyo qasaaraha ka dhashay dabkii Bakaaraha maanta ka kacay oo geystay khasaare aad u baahad weyn waxaan leeyahay dadkii ku dhibaatoobay Ilaahay sabar iyo imaan siiyo waxaan uga baraynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu kuwii ka kabta sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dhigo runtii dabkan waxa uu noqday dab soo naqnaqda mar walbana baabiiya hantii Soomaaliyeed marka Ilaahay bani aadamka wuxuu siiyey caqli ay ku tadaburaan marka waxaan soo jeedi lahaa in laga fikiro markaan waxay ka dambeeya sidii looga gaashaama lahay dabka soo laalaabtay waa wada aragnaa adduunka aaday uga fikiraan guri kasta marka la dhisaayo ama suuqyada in markii dab yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan suuragal noqon karto in loo damiyo inkastoo duruufta aan ku noolnahay adag tahay haddana inaan caqliga Ilaahayna si aan isticmaalno yaan soo jeedinaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacay gobolka Shabeelaha Dhexe waxaana odayaasha dhaqanka ee maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe uu ka codsaday inay doorkooda qaataan inta dhimata Allah naxariisto inta dhaawacana lahaa caafiyo waxaan leenahay dagaaladaas waa in si degdeg loo joojiyo qof muslim ah walaalka oo la dilo guul maaha waa khasaaro ficlan adduunya aakhiraba leh marka inaan u fikirno weli boqol sano sidaan u fikiraynay oo sidii aan laba boqol sano ka hor aan isu diri jirnay aan isu dilno waa nasiib darro marka waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo waxgaradka deegaanka iyo culimaada diinka iyo maamulka gobolkuna inay u hawlgalaan sidii loo joojin lahaa dagaaladaas madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arinta saameynta ku haysa Soomaalida gudaha ee abaaraha daran ee ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaana codkiisa uu ku biiriyay baaq ah ugurmadka dadkaasi si looga samato bixiyo gaajada iyo dhibta hadda heysata abaaraha oo runtii saameyn aad u xanuun badan gaarsiiyay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku waayay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodiiba qaarkood Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barakadiisa iyo roobkiisa inuu na siiyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay alla bariga alla badiyo Ilaahay ha loo laabto roobtuuga xilliyadan oo kale waa aad iyo aad u muhiim u yahay culimmadu marka inay ummadda u jiheeyaan dhinacaas oo Ilaahay la tuugo Ilaahay la baryo Hani Xaaji Maxamed Universal TV Muqdisho